waxaan baranay markaad soo bandhigaysid wax oo dadaa u dhigayso objective ay leedahay ee objectifyadaada noocay yihiin ee kuwashoomaha dadka aad weydiinayso ee markaad trainer tahay methodologies la isticmaalaa jiro methodologies ka isticmaalayso ee sidii ma lecture ay isticmaalaysa ee ma group discussion ay isticmaalaysa maxaa la ma waxa isticmaalaysa brainstorming ma question and answer ay isticmaalaysa marka methodologies ay isticmaalayso qaabka waxa ugu soo jeedinaysan baranne run ahaantii maanta waxaan isbihi karnaa waxaan baranay aqoon aad iyo aad u fiican tababarka macalinka nabarayana dee kulley informationkii loogu talagalay wuuna soo gaarsiiyey waxaan baranay qaabku qof wax u soo jeedin karo uu dad kale tababar u siin karo iyadoo loo marayo dhowr methodology ama dhowr step iyadoo loo marayo ayna ka mid tahay in qofka uu lecturing soo jeedin karo dadka uu wax u qabanayo ama uu wax barayona participation-kooda ay qaadan karaan.